madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada caasimadu u ah galmudug ee dhuusamareeb ayaa akadeemiyadda tababarada booliiska tababar uga furay in ka badan 400 oo askari, taas oo ku taala duleedka degmada cadaade ee gobolka galgaduud. Waxaana wafdiga madaxweynaha xerada ku soo dhaweeyey wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan galmudug, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha degmada cadaado faarax diiriye warsame ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in cadaado laga hirgeliyo goob lagu tababaro dhammaan ciidamada booliiska galmudug. iyo wafdiga uu hogaaminayo soo dhawaada kusoo dhawaada degmada cadaado kusoo dhawaada xarunta tababarka ciidanka booliiska ee degmada cadaado. Waxaan kaga mahadcelinaynaa imaashada iyo soo booqashada xeradan aad soo booqateen iyo furitaanka ciidamadan dufcadii ugu horreysay ee tababarka loogu sameeyo degmada cadaado. Ayaan idinku soo dhaweynaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa in aad markii ugu horreysay degmada cadaado ay nasiib u yeelato in lagu tababaro ciidanka booliiska oo xarun tababar laga daafuro saakay. Taliyaha booliiska galmudug Khaliif Cabdullaahi Maalin ayaa sheegay in ciidanka halkan tababarka looga furay loo adeegsanayo nabadgelyada dhammaan deegaanada iyo degmooyinka galmudug. 400 oo askari oo hor dhac ah ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii, oogu soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdi oo kula socda. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga galmudug ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin in galmudug ay markii ugu horreysay ciidan ay leedahay tababar looga furo duleedka degmada cadaado. Waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waxay diyaar u yihiin wax walba oo awaamir ah ee la siiyo. Madaxweyne dadkaas ama ciidankaas waxaa ka soo dhex baxay aqoonyahanno oo ay ku jiraan naarsis dad aqoon leh, ciidan isku aadan. Waxaa farxad noo ah madaxweyne macallimiintii oo tababaraysay oo ah macallimiinta ugu sarreysa aqoontoodii, hadday noqoto maadiga iyo diinta intaba ka dhisan. Macallimiintu waxay u kala baxaan kuwa garoonka iyo kuwa casharada bixinaya, labada qeyboodba way ku dhan yihiin. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad maanta noo daahfurto. Madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa sheegay in ciidanka marka ay tababarka soo dhammaystaan ay dagaal adag la geli doonaan ururka al-shabaab iyo dhammaan kooxaha ka soo horjeeda jiritaanka galmudug. Halkii aan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska galmudug, waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa ciidanka usoo diyaar garoobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii, markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaad u tababaranaysaan dal aad ogtihiin inay arka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina ka nabadgelisaan. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.